بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا هنبليو يدعو كؤادن بشان بركيسان اي رمضان عن اوديريا دمان دادك الصوماليات ايوه ومادة مسلمين تاه بشان صنقاتك وميد كميد اه تيرارك اسلامك وكسون تن عبادة توبة اسعافين تا صدقة تاكولين تا دادك دانتير ايوه اسكو نحريس شده لحديناه oo kamid ah acmaasha ugu wanaagsan ee loogu dhawaado Alle. Walaalayaal, sida aad la socotaan, dalkeena waxa uu la tacaalayaa saameyntii abaaraha ee dhibaatada weyn ka soo gaartay kumanaan qoys oo reer guuraa ah gudaha dalkeena iyo caqabadaha dhaqaale ee caalamka ka jira. Saas awgeed, waxaan idinka codsanayaa inaynu badinno ducada iyo iscaafinta inagoo Alle ka baryayna inuu dalkeena iyo dadkeenaba barakeeyo. Sidoo kale, fadliga bishaan barakeysan awgeed, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gudaha iyo dibadda in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garbistaagga qoysaska danta yar, gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadkooda oo ay doorkooda ka qaataan ka hortaga sicir bararka badeecadaha iyo adeegyada, taas oo ah mas-uuliyad wadajir ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ay nafarayaan. Hay-adaha amniga waxaan farayaa inay feejignaan dheeri ah u yeeshaan dhagarta iyo falalka guracan ee ay soo maleegayaan argagixisada Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u taagan sugidda amniga dalka, ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Alle ha inaga aqbalo cibaadada iyo camalka suuban, hana waafajiyo khayrka bishan barakeysan, qalbigeenna ha ku xoojiyo isjacayl dhexdeenna ah, dalkeenna mid nabad ah oo ku tilmaaman horumar iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.